dalada urada aan dawliga ahayn ee soonsaaf ayaa magaalada Hargeysa ka furtay toobarka toobarayaasha goobjoogayaasha maxalliga ah ee doorashada Soomaaliland. Toobarkan oo la siinayo 84 xubnood oo lagu toobarayo inay sii toobaraan goobjoogayaasha maxalliga ah ee doorashada isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanada Soomaaliland oo qorsheysan inay dalka ka dhacdo 13 bisha May 2022 ayaa furitaankiisii waxa ka hadlay, isla markaana faahfaahiyay ujeedada toobarkan gudoomiyaha dalada soonsaaf Anwar Cabdiraxmaan. Gudoomiye Anwar Cabdiraxmaan wuxuu sheegay in 84 xubnood oo ka kala yimid gobollada dalku marka uu toobarkoodu dhammaado ay ku noqon doonaan gobollada ay ka kala yimaadeen, isla markaana ay sii toobari doonaan ilaa 800 oo xubnood, kuwaasi goobjoogeel ka noqonaya doorashada fudud ee nagu soo haysa. Gudoomiyaha soonsaaf oo arrimaha ka hadlayana waxa uu yidhi: waxa weeyaan maanta halkan waxaa fadhiya 84 qof oo ah TOTU oo loogu talagalay inay tababaraan in ka badan 800 oo local up servers ama goobjoogayaasha maxalliga ah. Runtii waxaan qabaa shaqada TOT-yada iyo local servers maanta ay bilaabmaysaa, maadaama idinku aad tihiin kuwii sii tababarayay local up servers ama goobjoogayaasha maxalliga ah ee hawsha inteeda badan qaban doona, inaad idinku number one fahamtaan labada maalmood ee halkan haddii ilaahay yiraahdo uu ducaale idinku siin doono muxuu ahaa tababarka inaa macluumaadka iyo aqoonta iyo xogta uu idiin soo bandhigi doono aada aad u fahamtaan, si aad idinkuna access ugu yeelataan ama awood ugu yeelataan inaad muxuu ahaa gaarsiisaan xubnaha kale ee muxuu ahaa goobjoogayaasha maxalliga. Runtii doorashadani way ka duwan tahay doorashooyinkii hore Soomaaliland. Waxaa ka warqabtaan in laba doorasho isku sidkan oo ah golayaal degaan iyo mid baarlamaan inuu haddii ilaahay yidhaahdo ay fuud inuu soo hayno 13 meel qaban doono. Markastoo ay doorashadu sii ballaartana hawsha iyo baaxadeed way sii ballaaranaysaa. That's why waa loo doonayaa in dad ka bubulo ay ka qayb qaataan hawshii. Waxaa ahaa xadiis ba ahaa kullukum raaci wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Intiin halkan fadhidaa mas-uuliyad baa maanta idin saaran marka laga yimaado muxuu ahaa howlaha kale ee muxuu ahaa doorashooyinka. Dhammaantiin mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda idin saaran waxa weeyaan dad baa tringareyn doontaan hadhow, waxaa suurtagal ah inaa supervise karayn doontaan kuwii aad tringareyseen. Mas-uuliyaddaasi iyo xilkaa aysa saarteen wuxuu hagaajin doonaa habsami socodka doorashooyinka isku sidkan inoo dhici doona. Haddii ay idinku wax qaladaan, the whole process wuu qaldamaya. Laakiin haddii ay idinku wax halkan la idinku sheegayo fahamtaan, isla mar ahaantaana sii gudbisaan, waxay noqonaysaa in wax hagaagsan ay doorashadii looga soo baxdo. Marka waxaan idinku dardaarayaa in haddii ilaahay yiraahdo labada maalmood ee halkan aad joogtaan inaad wax badan ka fahmi doontaan haddii ilaahay yiraahdo, oo macluumaadka aad muxuu ahaa ka gunti doontaan weelayna doontaan haddii ilaahay yiraahdo. Sidoo kale furitaanka toobarkan oo muhiim ah waxaa isaguna ka hadlay madaxa isku xidhka mashaariicda ee dalada soosaaf Xasan Shukri, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa: muddada uu tareenku socon doono waa 2 cisho oo ah maanta iyo berri, kadibna waxaa laidiin qabin doonaa gobolladii aad kasoo kala timaadeen oo qof kasta wax lagu celin doono gobolku ka yimid. Qodobka saddexaad ee doonayeyna kasi idiin sii sheegaan waxa weeyaan, idinkuna waxaan maqlay doodiinii in maalin doorkii hore khibrad aynu ka helay ahayd in tareenku marka la tababarayo goobjoogayaasha maxalliga uu 2 cisho ahaa. Horta waxaan ku bashaarinayaa in muddadaas ay ahaan doonto muddo 2 cisho, maalin ay ahaan doonto theory oo ah in xeerarka Soomaaliland iyo goobjooga muxuu yahay iyo maxaa looga ogol yahay inuu goobta dhexda ka sameeyo. Aad hawshaasoo dhan ba aad baran doontaan. Day 2-gana ay ahaan doonto practical oo ah doorkan waxaynu ku cusub goobjoogayaasha inay isticmaalaan app, mobile app. Appkaas oo nagu talagalay in uu yareeyo minimization ku sameeyo khaladaadada dhex jiray oo dhan. Cabdulqaadir Carabtelevishinka gobonimo, Hargeysa.